waa munaasabad lagu maamuusayay isla markaana lagu sagootinayay xogayaha garabka haweenka xisbiga kulmiye heer qaran sahra salebaan cawil oo dhawaan xilkaasi loo magacaabay. munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha xisbiga kulmiye ee gobolka togdheer ayaa waxay ka qabsoontay hoolka daale ee magaalada burco, waxaana ka soo qayb galay badi haweenweynaha xisbiga kulmiye ee gobolka togdheer. xubnihii munaasabadaasi soo qabanqaabiyey oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday dadaalka iyo kartidii sare saleebaan muddadii ay ka mid ka ahayd haweenweynaha xisbiga kulmiye ay ku lahayd gobolka togdheer, iyaguna halkaasi uga soo jeediyey hadallo isugu jiray sagootiyeyey.halkana waxa weeyaan sagootin, waxa weeyaan farxad, waxa weeyaan gobolkaagi weeye, waa baybay baanu ku leenahay, waad naga mudan tahay, mudantayadii baad ahayd, kambaydharkaygii baad ahayd, marsha aan u noqonaynay baad ahayd. saara qaaliye, waxaanu ku leenahay hablaha gobolka togdheer oo isku duuban ayaa halkan diyaar ma oga kugu ah. saari waa qof muctarif ah, waa qof xilkan iyo mid ka sii weynba qaban karta, waa qof isku kaayo wadaysa, waa qofka ku dhahaya maanta aan odhan karo wallaahi waxaan u malaynayaa xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha qaranka magacyaha jira ee waa sibabaa ayaan odhan karaa. waxaanu isugu nimi inaynu saare salebaan cawiil waa runtii sagootiye mayna waa imanteenni oo kama maarano aynu ugu mahadcelino xisbiga kulmiye hogaankiisa qiimaha iyo qaayaha badan ee doortay saare salebaan cawil ee ka dhigay xogayaha guud ee heer qaran ee xisbiga kulmiye. saaraay waanu kula dardaarmaynaa, waxaanu ku leenahay waxaad noqotay xogayihii guud ee heer qaran ee xisbiga kulmiye ee somalilan, waxaan u arkaa inaad noqotay hooyadii somalilan. burco waad u dhalatay, laakiin waxaanu ku leenahay gobollada bari ilaa galbeed sidaad burcada ugu xaqsoon jirto way xaqsoon. tan xisbiga u may ahayn hawlka weyn bay uhaysay gobolka togdheer. sahri waxay ahayd midda og ka baahan ee gurigiisa jooga, ka baahan ee suuqa jooga, intaba waxay qof u gargaartaa ilaa ay u gargaaray. sahri qof aanu ka maarmayno may ahayn, laakiin waana laga jeclaaday, meel baa loo doortay, nin baa loo igmaday, laga kagamana daba hanayna halka loo igmaday, garbaheedii baanu nahay, baalasha ku duulaysay baanu nahay. waxaan leeyahay sahra, sidii aanu shalabayga u wada shaqaynayna ee aynu saaxiibka u ahayn, aynu isugu xidhnay iyo ka sii fiican baynu isugu xidhnaanaynaa, ilaahayna xilkaa nuwaasto. samir fara badan dabadeed xil qaaliga baynu hallay, horena waynoo haynayo inantii ka tagtayna waxay ahayd innaga ee maanta. marka horeysa waynu haynaa dan reer togdheere ama aynu reer bariba nahay, leyla ahayd leyla cismaan, dalay sharaf arax ba ahayd maantana saaraa, taasina waxa weeyaan biyoorji dheeraada. markastana xilkaa hablaha reer barigu haye sharaf iyo karaamo ayay isku bedelaan ama maaragtay ay kaga tagaan, guulana way ka soo hooyeen, guulo badanna way ka heleen. waxaan la farayaa aan noo dardaarmay haddaynu nahay haweenka gobolka togdheer ama haweenweynaha bariga ama haweenweynaha kulmiyaba inaynu si mig iyo miisaan la ula shaqayno saara, kuna soo dhaweyno xilka. annaguna maanta labadaydi beelad ku guulaysay baanu nahay saaray, waa lagugu wada kalsoon yahay, kalsoonida lagu qabo. allaha kuu quweeyo, allaha kuu quweeyo, allaha kuu quweeyo. xisbigana ilaahay kor ha ka dhigo, afgarashadeennana kor allaha ka dhigo. kii isku duubna isku majiirna maamulkiisa iyo kartidiisa awal hore bau madaxda kusoo saari jiray oo sarreeya allaha inooga dhigo. dema hadday gabadhinta laga doortay ee xagga ala gurjee kalyalaaliyo kalgacal iyo calood baa usii sagootiyaya saare waxaa yeele xubinaha muqdoni gara gobolka burco, xubinahanaan ka maarinin, xubin hablaha noogu jirta halboomayaasha yadaalo dhiigga haba. waxaanu leenahay insha allah saare ay adigana cidda u qabtina saasimo ku jeclaan doonaan. alaasha saaraha waa la yaqaanaa, aad baa loo ammaanay, iyadoon xil loo haynin ayay dadka mid sare iyo mid hooseba u shaqayn jirtay, mid baahan iyo mid dilaataysanba u shaqayn jirtay, tabanucaad ugu shaqayn jirtay. maasha allah imakale sidii ay ugu shaqaysay iyo si ka fiicanahunbaynu filaynaa inay ugu shaqayso.
سهر سلمان عويل حوغيها غربك هاوينك حسبك كلمية هير قرانو هالكاسي كهذا شيء اياو غم هاد نقضي هاوين وينها حسبك كلمية غوبل كتو ديرا سيوغو تنتان ايو سميان ايضونا شاكتين ايكا شاقين ايسو وذا تيركا يسكو دوبنيدا هاوين وينها حسبك كلمية هادي اياد ايام اوغوكو مهان نقايا الهي با مهاد اسكالي واد الشرفتين واد الشرفتين الهي هادي شرفه waa qiimay seenaha lahayd oo qiimeeyo waxaan salaam u dirayaa haweenaha Soomaaliland ee xisbiga kulmiye meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba haweenaha xisbiga kulmiye waa haween jecel oo isku xiran oo isku faraxsan haweenka horteeda fadhiya ee gobolka Togdheer waa dadkan ku milownay ama aan ku walaalownay xisbiga kulmiye ee maaha dad aan isugu nimid reernimo waa dad aan isugu nimid xisbinimo waa dad aan garanayo waxay ku sunti yihiin waa dad aan garanayo qiimaha xisbiga ku leeyihiin waxaynu dhalinay laba madaxweyne insha allah billaahi taala inagoo nabada dardaarankeenu waxa weeye kulmiye saaxiibsimeenuna waxa weeye kulmiye dallanteenu waa shaqo dallanteenu waa shaqo insha allah bismillaahi kariim aad baan idiin salaamayaa.